madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si kulan uga hadlay isqabqabsiga dhulka ee magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka ay noogu soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir warsame Saabir Honesty. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe xilli uu ka hadlay kala fadhigii saddexaad fadhigiisii 38-aad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhibka ugu badan ee ka jira Jubbaland uu yahay cabashada dhulalka, waxaana madaxweynuhu tilmaamay in ay soo saareen wareegto ku aadan dhisidda hay-adaha garsoorka si markaasi loo helo garsoor cadaalad ah oo kala hago dhibaatooyinka dhulalka ee ka jira Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxay la tahay wax badan baa loo yaala oo la rabaa in la qabto. Annaga hadda deegaankan aan joogno, waxaan u malaynayaa maalmood wareegtan soo saaray dhibka ugu badan ee jira wuxuu noqday dhul iyo mushkiladiisa iyo shidadiisa. Waxaan maalin dhaweed go'aan ku gaarnay inaan muddo 2 bilood lagu dhiso adeegii garsoorka si loo helo garsoor hufan oo shaqada dhabta ah ee dadka ay u baahan yihiin qabta, oo cidda naga caawinaysana ay naga caawiso. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badan ee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, ama iyagu hays dulmeen, ama askari waa na dulmeen ha la yidhaahdo, ama maamul ha ka sheegteen, ama ninba nin kale ay riixa ha yidhaahdo, ama waan kaaga soo horreeya ha la yidhaahdo. Dhibka ugu badan ee maanta dadweynaha intaan la kulmayo aan ka arkayo waa cabashada dhulka, iyadana aan horeyna u sheegnay. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa soo hadal qaaday in maamulka Jubbaland uusan ogolaan doonin dadka ku doodaya dhulalka dowladda, isla markaasina hantida maguurtada ah ee dowladda ay dowladdu leedahay looguna adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Dhulka dowladda dowladda iskale, ka banaana dowladda iskale, hantida qofka uu leeyahay shaqsiga yaa loo ogol yahay inuu lahaado? waxbaan iska ootaydan iyo waxaan qof walba shuruucdu iyo sharcigu wuxuu u ogol yahay baa la siin doonaa inay dadku waxaan dhulka lagu tartamaya la boobayo intii la joojiyo. qof waliba uu Ilaahay ku xamdiyo oo uu sugo waxa uu yeelanaya waxa la siinayo sidaa loo yeela. sababahaas daraaddeed baan waxaan u sameynay inaan bal dadkana ogaano baahidooda, lana kulanno bal waxa caqabaadka ee jira adeegaa garsoorka iyo u sameyno weliba ciidan gaar ah oo dhulka keliya la dagaalamana aan u samayno, oo booliisa oo ama kuwa isdulmaya ama kuwa dowladda dulmaya ama kuwa mas-uuliyiinta dowladda wax ka sheeganaya kulligood iyagu wax ka qabta oo ciidamada kala dhexta ay ka baxaan. inaan intaana u samayno waxaa sababaysay cabashada dadweynaha ka imanaysa markaan arkay. isqabqabsiga dhanka dhulalka ayaa sare u kacay iyadoona haysan jirin hay-ad garsoor ee kala hagto dadka ku hardamaya dhanka dhulalka ee magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Rusmi Saabir Honesty, Telefishinka Soomaali Cable, Kismaayo.